muqdisho waxaan ku jecelahay muqdisho waxaan ku jecelahay muqdisho waxaan ku jecelahay muqdisho waxaan u jecelahay assalaamu calaykum akhaarta kusoo dhawaada channelkayga een marar badan aa waxa isweydiinay Soomaaliya iyo siday tahay iyo marar wax waayaal badan aan kaga sheegaa laakiin waxa jecelan la maanta in ay gala maqashaan qayb ka mid ah dhalinyarada muqdisho igula nool kusoo dhawaada channelkayga dad mar labaad een dhalinyaro badan ay wax ka weydiin muqdisho maxaa ku jecelshahay horta ana waxyaalo badan aan ku jecelahay waxa kamid horta badda obviously waxa kale oo kamid ah nolosha siday tahay waxa kamid ah shaqada waxa kamid ah een dadka siday u qurux badan yihiin isay wada wanaagsan yihiin dabeecadahooda dadka qof walba soo Soomaaliya meel kale duwan ka imaaday isoo qof walba oo qof kale u soo dhaweynayo marka qayb kamid ah dhalinyarada su'aalaha weydiin waxa kamid ah maxaa muqdisho ku jecelshahay muqdisho waxaan ku jecelahay waa magaalada aad u fursad badan xeebaha aad ku quruxda badan cunnooyinkeeda kala duwan iyo cimiladeeda aad kugu macan muqdisho waxyaabaha aan ku jeclay waxaa ka mid ah waa marka ugu horeyso waa magaalo dadka joogaan ay isjecel yihiin marka ugu horeyso waa magaalo dadka joogaan inta badan jecel yihiin inay wax cusub ay soo hindisaan ama wax cusub ay soo ikhtiraacaan inta badan muqdisho waxyaabaha aadka aan ugu jecla waxaa ka mid waxaa waaye macalaaye cuntooyinka sida xeebaha ee leedaha oo kale iyo jawigeeda aad ku macan muqdisho waxaan leeyahay dadka hadda ka maqan ama dadka weli aynaysan imaanin waxaan ku taagan saaxiib inay imaadaan sababtoo ah waa dalkooda muqdisho waa caasimadeena muqdisho waxaan ku jecelahay cimiladeeda qurxoon aan qabowga zaaidka ahayn iyo kulaylka zaaidka aan ahayn sidoo kale muqdisho waxaan ku jecelahay cuntadeeda macaan oo mid fresh ah si wax walba aad heli karaysa sidee saaxiibadee mar hore idin kugu sheegeen horta muqdisho meel maaha hal qof ama laba qof ay soo koobi karto waxaa ku nool intaasoo milyan oo qofa ku nool waxaan u malaysaa marmar qaarkiis in social media ama meelo qaarkiis markii oo muqdisho laga hadlayo in laga dhigo meel maarkino aad iyo aad u baabaasan horta yes muqdisho dhibaato badan way soo martay waxyaalo badan way soo mareen dadka ku nool haddana laakiin dad waxaa waay maasha allah u adadag maarkino dhibaatada iyo wax walba ku dhacaayo aniga waxyaalaha ugu kowaad soo jiitay markaan kow imaaday waxaa ka mid ahayd kow markaan muqdisho imaaday waxaa igu dhacday waxaan deganaa meel la dhaha cabdicasiis marka waxaa igu dhacday xaafad markaan kasoo tagay lacag yaraa soo qaatay waxaan tagay meeshii aan ka shaqaynayay oo banaadir ahayd markaan xagga tagay waxaa dhacday in aan markaan soo laabanayay yaa wiil bajaajlaha istaajiyay waxaana niyo isii qaad markaasoo dhahay ilaa inte cabdicasiis aan socdaa marka wuxuu yidhaha meesha $3 lagu tagaa anigana markaas $2 watay marka waxaa dhacday wuxuu yidhaha niyo $2 waa watay soo bax wuy waday meel xamarweyne lahaa yuu geeyay marka wuxuu dhahay saaxiib inta bajaaj xaafadaadu kusii geynaysa inta kasii qaado waxaan niyo lacag mii qaadaysniya markaasu dhe maya lacag kaama qaadayay niyo dhalinyarada way is caawiyaan adduunka waxaa waaye maalin kalaa maarkin oo aawo isiine then waxaan arkay marka in meeshaan aysan ahayn keliya meel dhalinyarada u fiican meel dadkeeda ay wada fiican yihiin meel qof walba oo maarkin oo ku nool uu qayb wanaagsan leeyahay waxay ku tusinaysaa marka in muqdisho ay tahay like wax walbo wanaagsan oo qof soomaaliyeed maarkino uu u baahnaa dhalinyaradeeda fiican dadkeeda fiican waxaa laga sheegaa yes dhibaatooyin way ka dhaceen muqdisho dhibaatooyin badan ay soo martay laakiin waa kasii baxaysaa muqdisho keliya maaha soomaaliyeedna kasii baxayso puntland jubbaland somalilan meel walbo maarkino soomaaliya ka mid ah way soo quruxsanaanaysaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan reer muqdisho ahay I hope idinkana inaa imaan doontiin thank you aad iyo aad aa mahadsantihiin is aragti dambe waxaysale insha allah bye bye